جامع عبد الله علي او كترسن ciidamada booliska Soomaaliland ee gobolka Sareed gaar ahaan degmada Seelac ayaa waxa uu sheegay in dhul la siiyay 1907-tankii isagoo waqtigaasi ahaa askartii ka tirsanayd ciidanka dawladda hoose ee Hargeysa dhulkaasi oo ku yaala xaafada Daami ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in mar hore dhulkaasi uu ku qabsaday ganacsadaha hadda dhulka ku haysta isagoo sheegay in dawladda hoose Hargeysa ay wax ku tay dhulkaasi balse mar labaad hadana ganacsadahaasi oo dhulka ku haysto waa sidoo uu sheegay waxa uu xukuumadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda qusayso iyo dawladda hoose Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrinkani hoosna u eegto Jaamac Cabdullaahi Cali oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri 1972 anoo askari dawladda hoose ahaa markaas halka la dejiyay 42 iyo 42 baa la isii wadadaas aan ka noo dhaxaysay dacwad baa la galay oo niman aan ka weynin nin dhintay oo la maxamed maxamed cawil iyo jaamac cawil oo ninka buka ninkii maxamed cawil uu dhintay ninkii kala nool dacwad baa la noo qaaday dacwaddu waa taa sawirkeed go'aankayga waa ka markhaatiyaashi dadkii markhaatiyaasha waa kuwa magacyadoodii oo ku qoran nin walba waraaq baa lagu qoray oo laga saxay go'aankii laga soo saaray waa ka dunida haddana dacwad kale imika la soo bilaabay weli wax go'aana kama hayo laba wax markhaatiyaana laygama qaadin markhaatiyaashi aan goobjoog aan wada keenay wax la weydiiyey male isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ee dhulkaasi la isku haysto uu ku yaalo waxaan u sheegay gudoomiyaha xaafadaasi inuu dhulkaasi u leeyahay Jaamac Cabdullaahi Cali gudoomiyaha xaafadaasi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri meeshaan joogno haddii aan nahay haddii aan gudoomiyaha ku tagno dadka xaafadda waa weyn meeshu waxay ahayd laba taalo oo shaqo isku ahayn mid taas ahayd midna waa taas dhabarkayga iyadoo aan dacwadiba jirin ayaa cagaf la geliyey waqtigii cilmi waqtigii cawo sandaqadii dukaamaha meesha cagaf baa la geliyey gabigooda waa la baabiyey daba waa la isqabsaday waxaa loo garqaaday muuse iyo ninkaa ayaa u jaamac 14 marag baa furay u furay u jaamac sidii iyagoo ah waxaan maqlay haddana waa la iibiyey oo muuse iibiyey masaajid buu ka iibiyey waa igu maqan saasi anugude wadamaahiyo anugude xaafadeedun baan ahay labada nin midna meeshi waxay awoodiyeysaan waa wax xogogaal ah markaa xaqiiqatan qolka halkaas sida ahayd qolana halkaa nabarkayga ahayd sidii ahay lagu ogyahay lagana cayagu waa lumuhure sidaas ayaanu ogeyn gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay haween iyo dadweyne kale oo ka tirsan dadka degan xaafadaasi waxayna sheegeen inay ku aqaaneen inuu dhulkaasi leeyahay Jaamac Cabdullaahi Cali oo ah askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu garwadinka ka yahay ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrinkaasi cadaaladana loo eego iyagoo ugu baaqay cid kasto oo khusayso inay wax ka qabato arrintaasi ayaa waxay yiraahdeen goonta dhashay marka meesha ayada oo wax khabaarna la siinin oo wax maxaan ku yiraahdaayna la siinin in ogeysiis iyo digniintoona ayaana la soo galay ninkaasaana xaqla oo naga yibiyey xaqlihii waa ka naga yibiyey dabadeedoo markii nala soo galay laba meheradood iyo laba meheradood dukaamo iyo meherad iyo maqaaxyale bay ahaayeen hantidii aan ku jirnana way nooga dambaysay kama waa nin u dhashay gobolka awdal waa nin ciidana waxa uu ka iibiyey jabadan imika aan taaganahay laba qol ayuu ka iibiyey nin waa ninka xanuunsanayay uu ka iibiyey qolna waa qolo agoona oo imika joogta
waxaan khadka telefoonka kula xiriiray ganacsadaha uu sheegay askarigaasi inuu dhulka ku haysto balse ganacsadaasi ayaa waxa uu ii sheegay in dhulkaasi loo xukumay haddana ay dhulkaasi u bixiyeen waqaf laga dhisi doono masaajid iyo madrasad xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa